Calanside Media ويما ورر حقيقة كوسليسن سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب صار تنال كينا هدي أدنو عصبتاي مع السند كسر دوادة ورك صباح نماء Calanside Media يوال صباح نماء إسنين أخذوا بحساسية ينوصوا سعود فضلا نلتشوك حق حساسية دقال كده خرحي لبو وزير أو كاترسن حكومة الصومالية madaxweynihii hore doohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gabi ahaanba shalay ka soo qayb galin inuu shahaadada qaato ee xilka madaxtinimada qaranka wasiirka waxbarashada Soomaaliya injineer Cabdullaahi Xaaji Abuukar Carab oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu ku eedeeyay wasaaradda maaliyadda inay diidan tahay bixinta lacagtii loogu talagalay sanadkan imtixaanka lagu qaban lahaa wasiirka ayaa soo bandhigay caqabadaha inay soo jireen ilaa sanadkii hore sida uu sheegay oo mushaarkii macallimiinta wali qaadan sida uu hadalka u dhigay wasiir Cabdullaahi Carab oo ah garabka midig ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa si cad u sheegay inuusan waxba ka qarin karin maadaama ay dawladda iyo howlaheedii kala guur dhacay oo wasiir bay la sameeyay ku takrifal maaliyadda dalka ah qoondadii macallimiinta iyo imtixaanaadkana ishortaa ku sameeyay ilaa iyo hadda ma jirto jawaab ka timid wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo eedda loo jeediyay wasaaradda uu hogaamiyo kaga falceliyay sida la rumaysan yahay wasiir Beyle oo ku dhow madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu hayaa dhaqaalaha dalka maadaama uu yahay wasiirka maaliyadda Soomaaliya mana cadda sababta uu u diiday lacagtii loogu talagalay imtixaanka sanadkan inuu bixiyo si kastaba ha ahaatee weerar xooggan ayuu ku qaaday wasiirka waxbarashada wasiirka maaliyadda dhinaca kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa oo gabi ahaanba ku jabay xildhibaanadii gobolka Gedo isla markaasina waxaa la aqoonsaday xildhibaanadii Eelwaaq ee garabka ahaa Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Roble war murtiyeed ka soo baxay gudoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uguna horeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Axmed Madoobe ayaa lagu cadeeyay go'aankooda ku aadan xildhibaanadii lagu soo kala doortay Eelwaaq iyo Garbaharey gudoonka oo soo saaray war saxaafadeed ka kooban laba bog ayaa lagu sheegay in habraaca markii la arkay doorashada labada deegaan ka kala dhacday ay sax yihiin kuwii ka soo baxay Eelwaaq oo ay taageereen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Axmed Madoobe guddoonka golaha shacabka waxay sheegeen in xildhibaanada lagu soo doortay Garbaharey aysan haysanin shahaadada guddiga fiid ee u xil saarnaa doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaybta dambe ee go'aanka guddoonka golaha shacabka soo saareen waxaa loogu baaqay xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo inay wada hadal ku dhameeyaan khilaafka ka dhex jira balse ay kuwii Eelwaaq yihiin kuwa sax ah oo sharci ah 16 kursi ee golaha shacabka ee lagu soo doortay Eelwaaq ayaa waxay taageero ka haysteen maamulka Jubbaland xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga fiid halka 16 xildhibaan ee Garbaharey lagu doortay ay taageero ka haysteen xafiiska madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mana u qaabilsana xafiiskaasi arrimaha doorashada laakiin guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa u qaabilsanaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana madax u ahaa waa uuna soo dhaweeyay jab xoogan ayaa laga dareemayay baraha bulshada iyo caytin loo jeedinayo gudoomiyaha baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya kuwa taageersan filla Soomaaliya ugu horeeyo Cali Jaab ku jira ayaa caytin dhagta dhiiga u daray gudoomiyaha cusub isla markaasina waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha oo lacag ka qaatay dalkaasi Imaaraadka Carabta kadib markii maalmo hore oo la kulmay safiirka u fadhiya Imaaraadka Soomaaliya sidaas ayaana ku eedeynayaan maadaama uu xaqqa ka hadlay iminka waxa ay leeyihiin lacag ayuu qaatay dhinaca kale ujeedka safarka Axmed Madoobe soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheikh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan xubno ka tirsan labada gole ee dawladda iyo mas'uuliyiin kale madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ku soo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadweyne aad u fara badan sida ay fahamsan tahay warbaahinta safarka Axmed Madoobe ee Muqdisho ayaa la xiriira ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ay naga xigto kaliya maalmo ayada oo la qorsheeyay in la qabto axadda soo socoto Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu la kulmay xildhibaanada labada aqal ee ka soo galay Jubbaland iyo xildhibaano kale isaga oo kala hadli doono sida ay tahay inay ugu codeeyaan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya inkasta oo markii hore la fahamsanaa in Axmed Madoobe uu taageersan yahay saaciidani haddana warar soo baxaya maalmihii dhawaa ayaa sheegaya inuu hadda si hoose u dhisayo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe ayaa rumaysan inay aad u yar tahay rajada uu saaciidani ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya isaga oo aan taageero ku filan سعيد عبد الله الدنيا أيان يتجب وين كلا كل ما يحل بنا ذا لقى صدور تمام القبلات كجبلان يبدلان أو سيدا وين يسوقها لين يي سيدا يوقات ورباهن تسعيد عبد الله الدنيا يا يسوق يري يحل بنا ذا لبضع سمام القبلات سئو وسمى يقاد الشرف إيو إنه كلا حد للدور شذا مدحوينها صوماليا أول في ليو inay dhacdo axad soo socoto kulanka oo lagu casumay 80 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ka soo qayb galay kaliya 33 xildhibaan taasoo muujinayso in sidii loo maleynayay aanu saciidani taageero uga haysan xildhibaanada labada maamul goboleed ee uu isku haleynayay si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay muusan ka qayb galin شهادة بحنتي مشرح نمدا مدحتي نمدا قرنك الصومالية لكن هل كاسي وحا تقي طبن مشرح وحانا كميد هاي عبد الرحمن عبد شكور والسمي حسن علي خيري شيخ شريف شيخ أحمد يرك كلو بدن أيا كميد هاي أو بدن معارض كأما بالوين تهوية سكستبها أهاتي دورهاني محمد عبد الله فرماجو يرك كلا أيا لفيليا إني أيجنا سوقاتان محمد عبد الله فرماجو وأوجبي فضلا دب أدور كيني هوري Calanside Media أمادي هيدا يودا يمر هرادوغي كهلابي ummadii ay damirtii dadnimo daaha laga saaray ummadii ay la dandansadee lagu dulnoolaado ummadii ay ninkii dililahay daba gucleynaysa ummadii ay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummadii ay markii la isku diro lagu danaysaay ummadii ay dariiqay furtaba deyrka lagu gooy ummadii ay daqliga dhiibatee lagu dulowhaay ummadii ay haldoorkay dhashaba lagu hordooxaay damir xumadu waa waxaad salaad shalay u deyrteen maantana yariisow nin dila idin dul joogaahe galaalow dambeeye ma arag geesi daba jooga adin ka dayacay ee dhawaco galma dilateeni war diiwaanka waxa idinku qoran waa damiir xumi hadba dawladda beenaho dacar hoostaalo iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa ka dariiqada ka xiray dumarka fooshaah waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesaa waa ka gada ku duulamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diidayo nacay dekad iyo madar iyo kambani deeqdi laga keeno asigoon dariiqadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin sare tahay nabad warkeeday daryeel caafimaad nuusan jirin deegaanka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahay nagu digayay xamadayo noloshayna waa uga daraayayo waa dufayle aan garan xishoodiina soo baranay xilka ee uu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday tan kale tamahaya inuu daawanoo yahay dadka inuu gumaado raba duqsidiisi dictatorna lama aaminiyo dul inkar qaba damaca iyo ujeedada hadan yara daraasay doc kastaba hadan fiiriyad dirada u saaray dabcigo wata waa midkaad shalay ku diideen odaygii daraad kama duna waa ul iyo dir war waa dhigad dameer oo kala waxismo doorshaan reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleyn xilka kama degan oo kursiga waa ku diriran dalkana uma turtaan maalintii jagada loo diido doona waa ku cararaan markay dacar abuuraan dariiqadii hadaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii hadaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqdaynu waad aruusatay doorasho u kaalay hadii kala dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtan dulum lahayn dalma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday danti oo lahayn ma u cabiray doqon imoodeene afar kalena dulkan hurda deyrma ugu waabay umarow diciifta iyo deeq u xilataaba qoor diciifta iyo deeq u xilataaba caliyow diciifta iyo deeq u xilataaba darajadan dadkii lagu helayo waliba deegaanki dulmi iyo waxa lagu hayaa dulimaad culus dariiqadina waa laga xirto noloshu loo diid waxana loogu sii daray hadana waa dil wadareed asagaana deeqa hadii daa'im laga reebo dadku adinka mooyay cid kale kuma dangiigaane qosolku badanaano gala dul hore yiri afka xaadabo loogu xiray barasho wadeeq ummadan dariiqay martaba lagu dilow haayo hooyadan dayacaan lahayn madax u doodaysa dhacdadu dambaysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay needadkan lagu dul ooyayo miyaadan dareemin jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulan taga laga damooda darbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaani nin kasta dadkiisa uu yahay door la faansado ee dagaal idin ma farin ee maxaadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka dulqaadinay lahaadaan wax badan uma dambeeyaan dagaal inuu bilowdo raba sidan dayaayay dantu nagalahay uusan helin waan ka digayay dhaqaatiirtay dooxeen wallo la isu deeyeen ninkii dilay waxa iga daran ki nin idilay waxa iga daran ki u soo diray doqonna mihi waan garan karaayo dil wadareedku dirnacayb waa aana raacsan dadugnaay soo diyaar garow waa maxkamad laguna deeymayo adiga ya ragga duufsatay wada dulaalina rashwaduna u daa'iman tahay dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abi idin difaaceba daldalaad ayaa idin sugeeda weyn qataaba